شقدي عيارة كو أدنيت دفع عن بوقفت وعيارة بضم بلغفت لكن هل الانديكيتر أو إذن كو قرر ماها ديغان كو دلم يالاتين ولئي ديغان كأهو ناشنال لابل أما ديبادو بحضي أو كاميرا كداليسي أما أردوها نغطو إناد كناد كاريغة تان فيشن إن عيار كسعو تأدون كلاك قيب قلو هدي صد حقوف كلاك قيب قلو عيار أردوها tirada ka qayb galaysaa doorka dambe way sii badantaa oo la socotaan taa sida olympic loo qabto yani natiijada maanta waxa wax ka taraysa ciyaarta paris bana waxa ku talin lahaa in focus keen ciyaar baan qabalnay aan noqon laakiin yaa deegaan ka soo baxay oo magac leh oo xitaa shakhsiyaadka in la kor loo qaado baahan ee arsabaxta imika in kooxaha arsabaxa ka ciyaaraan mushaarka la siinayo ku joogi karaan halka qof isoo competent arinta labaad ee yadoona meesha kitaa waxa weeyaan in horta aniga ka hor la sheegay siyaasadda ciyaaraha iyo dhalinyarada dhalinyarada package ma leen package dhalinyarada dhalinyarada waa la ilaabin laakiin dhalinyarada doorka idinku aad ku leedihiin waxa weeyaan siyaasadda dhalinyaradu inay noqoto mid match garanaysa dhammaan shaqooyinka deegaanka ka socda aad la shaqaysaan shaqaynaha bulshada هذا شخص الحرفة ذا هي شقة أبورك هذا شخص إنسان معمول له إن لحد ما من مقاله وفكر سكرين نقطة إن تطلع صوصار تكلا وإذا ما يشكو لحشة إنه حوين أنت تهريب كل حريدة يو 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 عقلت لأن يد بيو بالود هذا مقاله يقار كود كسر كل لسه مركا سيدي تذكي كوري الشيخين لأن يرى ذا باكيج كي لوجو تلاقى لي إن هرجع كشقيه حفيز كحو حوق ساري warbixinta oo noo soo jeediyay markaan ka dhahanay inta badan wuxuu xooga saaray activity ku badan oo liba dhanka maxay ciyaaraha ku saabsan buu inta badan soo bandhigay laakiin waxa ka fiicnaa indicatorki ee guud ee xafiiska inuu xooga saaro oo qaab noocaas oo kale uu warbixintiisa ku soo diyaarsado oo ay fiicnaan lahayd saan xoogaa kala duwan ku heenno oo deegaanka Soomaalida garsoorayaal kala duwan oo xagga ciyaaraha kale heer gobol iyo heer degmo marka la yiraahdo wax garsooro jooga oo maxaydi arrimaha ciyaaraha yani si official iyagoo tababaran oo shahaadooyinkii heysta inaanay jirin inta badan waa laga hadlaa arrimahaas maxaydi lafdhabar bay u yihiin xagga ciyaaraha gobollada iyo degmooyinka marka xafiiska maxaa ka qorsheysan inuu arrimahaas xoogga saaro tan kale aan is leeyahay runtii xafiisku waa xafiis ballaaran markaan leeyahay boqol kiiba 75% bulshada ku nool deegaanka waa dhalinyaro intaasoo dhalinyarana de isaga aabo ah isaga indhawa markay sheekadu sidaa tahay yacni wax badan baa saaran xafiiska culaysyada xafiisyada kale aan saarnay baa saaran ruux maanta da'diisu 18 ilaa 35 ay tahay waa xafiiska laba iyo dhidig baa xafiiska aabohayn oo dhalinyarada marka xafiisku kiliyata ciyaarahan maxayde especially labku ciyaar hayaan intuu xooga ka saari laha waxyaabaha kale oo farabadan baa jirta hadda deegaanka Soomaalida waxaa ku badan dhalinyarada farabadan oo maxayde meelaha darbiyada iska fadhida oo mashaqeystanimada ku badan marka xafiisku muxuu ka qabtay arrimahaas inay dhalinyaradu maxayde baraarugaan oo kacaan darbiyada ka kacaan oo shaqeystaan oo meelo badan waxaad ku arkay magaalada jigjiga xataa China Group magaalooyinka kale ee deegaanka inta meelood ba China Group baa ka jira oo mukhaadarooyin kala duwan bay dhalinyaradu isticmaalayaan arrimahan inay dhalinyaradu ka baxdo oo u jeesato maxayde inay shaqeysato oo maxayde xoogeeda maasho xafiisku runtii waxyaabo ka qabtay nooma muuqdaan dhanka sportiga kala duwan ee jimicsiga iyo waxyaabaha kala duwan xafiisku waxba kama qabannin baan anuu isleeyahay aragtideyda xafiisku arrimahaas maxaydi inuu xoogga saaro oo wax ka bedelana waa laga sugayey xafiiska maxaa uga qorsheysan arrimahaas sidoo kale dhalinyarada magaaladu waxay aada uga cabanaysaa iyo meelaha kala duwan ee deegaankaba in arrimaha shaqa abuurka xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu si toosa ugala qayb qaadanin xafiiska shaqa abuurka oo dhalinyaradii maxaydi loogu talagalay 75% dadka shaqaawarka loo sameeyay waa inay noqdaan dhalinyaradii ahayd xafiiskan dhalinyaradii ciyaaruhuna muuna sheegin maxaydi dhalinyaradu abaabulay
oo shaqo abuur u sameeyay iyagoo markii hore maxaydi shaqo laana marka arrimahaas xafiisku yaani muxuu uga tagay mise mandate kooga inay tahay buu ilowsan yahay xafiiska sportu xiliyadan ugu dambeeyay shaqooyin badan oo xagga kubadda cagta wax badan ka qabtay وحفيزكي حلياً سبيدر انتي كدن بيسي وحلي عياره لكلا ساري مام المغالوين قبل إلا يهير دقمو تاسوان كوبو غادين ناو شاقو اهد لوغو بحنا بيهيد لكن وحاد مودا سؤاشي دو انتا بنا وحاكو قطن تا عياريهي امبينو كوبيدة امبينو ساري فوكس كوغو مهمسن عياريهي فضودا سيدا أوردكا بوتين تي yeecimaysigi wixii la halmaalay ciyaaraha noocaas oo kala xagay iyagu ku dambeeyeen oo maxaa inta badan la isku dhaxqaba jiray laakiin ma idinka qorsheyaalka la sameeystay sanadkan maanan waxba koogeyn mid kale xiliyada ciyaaraha tartanada aan qabaneyno su'aasha labaad weeye waxa ka yiri jira buuq badan inta badan xilliga ciyaaraha la bilaabo waxaad muda tartanka isdhaxgalka bulshada in kastoo qayb ka yahay haddana dadku waxay isku dhibayaan in dad aan ama gobolkii ama eriyadii meesha kubadda ahayd ee dhalinyaradii deegaanka aan ahayn inay waqti geliyaan oo dad ama deegaankii ka baxsan ama matqaanay meelaha jaarka oo kale inta badan ayaad arkaysaayo fursadaha noocaas ah maxaa diiday in dhalinyarta isla goobta joogtay in la xoojiyo oo ciyaaraha shuruud laga dhigo qof ka baxsan eriyadaas inuu ciyaarta ka qayb gelin taas maxaa diido xafiiska maxaa uga qorsheysan su'aasha saddexaad waad ku maasantiin club joogta oo naadi baad samayseen heer deegaana gobollada sidaas la mid ah xilliga ciyaaraha sanadku jiro ama lixda bilood jiro unbaa la yaraha bablayaa oo nin waliba nin raadsada maxaa club joogta ah loo waayay oo xilligaas xilligii ilaa gobol hebel ciyaartiisa uu dad kale un xilligaa u raaraadiyaa taana inaad iyada laftigeeda aad qorshacad ka soo saartaan oo gobollada aad u samaysaan maxaa diiday ta ugu dambeysa waxa weeye garoomaha la dhisay xoogaa inkastoo garoomada barkood hadda iska dhammaystiran yihiin qarbeex macadkaas oo kale waxoogaa meesha inuu mashruucu heerku marayo waxaa ku qoreen hoos buu socdaa hoos buu socdaa ma waxaan odhan karaa shaqada si teelteela u socota mise shaqadaaba iska taagan su-aasha lafteeda inaad noo yara kala cadaysaan ee waa u baahannahay garoomada disteenna waa si fiican laakiin dad waxaa jira iska diyaasbara ah oo bannaanka qurba jooga oo iyagu si iskooda u dhisay garoomo waayo miisaaniyadii nagaga bixi lahayd bay dabareen tusaale haddaan soo qaato oo gale fiiq garoonka ku yaala xafiiska maxaa u qorshaysan tarabuunkii inuu dhiso oo qorshaha ma ku darsaday tarabuun at least maadaama uu roog yahay cadceeda meeshaasina iska kulushahay inay hadhow caqabad keentana way dhici kartaa marka xafiisku taana qorshaha ma ku darsa hadduuna ku darsa hadduuna uguma jiri sanadka laakiin kan soo socda ma ugu jirtaa haddii la yidhaahdo waxaan isku dayay inaan su-aalaha si kooban uga jawaabo su-aalaha qaarna waan isku qaban si ay maadaama ay meelo badan xubnaha soo jeediya ay iska taabanayaan su-aasha la xidhiidha xagga mashaariica hakad baa ku yimid ama way jiitamayaan maxay u dhammaan laayiin su-aashaas kolley si guud su-aalo kaloo badan oo la socdayna way jireen oo ay ka mid ahayd si hoose u socdaan ma hoos bay u socdaan oo halkii ay taagnaayeen bay hoos uga socdaan me taas maayna waa isku midan ereyga erebixinta unbaa kolba ninba si u fahmay way jiitamayaan weye si hoose u socdaan micnaha kor sbiirku ma socdaan weyaan isla way u socdaan bay ahayd su-aashaasi oo labadii mashaariic ee u dambeeyey bay ahayn kuwaan soo dhigeen ka cudur daaranni sababta ay u dhammaan laayihiin sababo badan baa jiray si guud mashaariicdu maadaama ay yihiin mashaariic dhismayaala waxyaalo badan oo ilaa hadda xal u baahan welina xalaan laga gaadhin golaha wasiiradu ama cabinetgu wuxuu ansixiyey 15% price calation dhammaan mashaariicdan garoomada ee gacanta lagu haya qof ku qancay ama dadkii dhisayay cid ku qancday ma jirin inay qaarkood ayna waxba ka qaadanayn in la lagaajinayo waa fikir ay qabeen marka taas si guud iyadu sixirbararka iyo qiimaha isbeddelka ku yimid aada bay u saameeyeen baa la odhan karaa marka qofku isaga oo baymentiga aad u sideysay 4 million yahay adigu aad ku xisaabtamayso inuu 4 million shaqada geliyo laakiin agreementiga sidii lagula galay iyo hadda shaqada qaabka uu gelinayo isku mid maaha
أضع 4 مليون بحساب سنة لكن هذا مركز قيمي بدل كوي مد دبل بون نقدي لبا مليون بو أيو ريبورت قريني يساقو شقادة وهذا وقلية العقدة تسيسي لبا مليون بي ريبورت قريني سا لكن هذا العقدة يوزي ديسي لح مليون أو مشان مليون بيهي مركا وحو أي كود دو ديان أما حبنا قدراس لياش وحي كود دو ديان العقدة أنقلين يكامان موقاني سو أقريمان تيغا مداما أي اسبدل بدن وكويم مركا ما خسارة ما مرور بكو جرا العقدة أنقلين يو سيبر كو كلا تسالاتو سو قاتل لواب بقول إشان لاتنا مستح بقول ريال بحشيس كلا بلا قلي هذا كون ريال بمريا مركا مركا يو انتاس وقليو أدوغ لواب بقول إشان لاتن بوكو حساب سنيا استيميشن كاما قيمات كو قيماني سي لكن يساقا كون ريال بكو تاغيه مركا حقا اسبدل باكا جرا علايس فر بادن مشاريع جيتن كو دا توقوب بادن ايه كينتي قرومات قانتان كو ينا تاسوي تول لابادو واحد جرتا يدونا يغلب تركو دا ينا كفكرين مرر بادن با سيبر كلا ويابات كو ريسان وقتي واحد جرتا ادو وحول با هاجاجي وحليي مركا تسكو دايدو ايو كورن ايان سيبر با معلورشادي در لابوان كسويني مركا عقبت سي قود يدونا وجرتو مرر لابا بلوت ستح بلوت اي تاغنا دان بجر مركا مركا قود يدا اما كرميرا دا كلادوين اي تاغيا مرر بادن ويلا كل مان انا غلط فكيك وانا كل انا هاوشا نوعا سو كلا مركا سي قود عقبت فر بادن وكلادوين با سامينو له لكن هادنا دادال كي بنايا سامينة كدب واحد مدى فيسكي كوبات انكستو دباتوين بادن لغلا كل مان هادنا اني انت بادن اسكي قبقبين مركا لغا ريبا كوا ان عن جيتن كتل ما اني كو سعدان كوا انا ان عقبت دود هادا اني اسكاد ما تي من رجينينا لكن دباتا دا سوا مد مرول با إلا هادا تاغنو مشاريع الجودة ديجان كومبي دباتوين كلس مين هدي عن سؤال شكل أورنيسي حق سبورتي كومبا حيو كلا ساري حق رانيرا ده أهمية لمسين وارن لبلا واحد ولا بلا واحد حفيز كوت هاجينه مركا دباتوين لحد حق ميزانية ده أيه هاد سيد مركا ربع شيء مشاريع واحد شرتي رانيرا ده لوقت لقى لين لقوف ليه وأوب بناتها وبرايو يو كروقايد وعي رانيرا ده iyagoo fagaarayaal iyo shirar waaweyn oo kala duwan ay lahaayeen kuwaasna ay u qabsoon waayeen miisaaniyad arin la xidhiidha awgeed oo mashaariicda si guud markii lady softiga hal la jaro in xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu maadaama programkiisa dhanba uu yahay tartamo iyo tababaro inay hawshaasi saameysay iyadana miisaaniyadda ugu badneyd waaxda dhalinyarada ee la jaray laba saddex activity kaliya marka laga reebo shaqooyin badan oo kale oo qorsheysnaan la qabto waxa saamixi waayay miisaaniyadda aanu hayni awgeed marka taasna caqabadaasi waa mid guud oo xafiiska iyo xukuumadba ay ka warhayaan marka taas iyadana intaas aan ku soo koobi ciyaaraha fudud xoog lama saaro waarun marka la eego ciyaaraha ama dhalinyarada xafiiska sportiga shaqooyinka uu gacanta ku hayo laba qaybsamaan mid waxa weeye dhalinyaradu inta badan waxaan focus ka saarnaa waxyaalaha dhalinyaradu maadaama lagu talagalay in lagu jeheeyo dhalinyarada kubada cagtu waa waxyaalaha ugu caansan ama dhalinyaradu ay gacanta ku hayaan way ahayd in degmooyinka iyo gobollada laga soo dhiso ciyaaraha fudud oo dhan laakiin waxay u baahan yihiin miisaaniyad waa dareemi kartaan 93 degmooyin 6 maamul magaalo in laga dhiso qaybaha kala duwan ee sportiga isla markaana loo qabto in lacagta ama miisaaniyadda ay u baahan karaan marka awood xagga miisaaniyadda la xiriirta ayaan horta sababeyn in yaan suurtagelnayn in laga qabto si guudna ganacsatada iyo sponsorship sida deegaanada kale ay u maalgeliyaan inaga way nagu yartay taasi oo fahan guud inaan laga haysan baad moodaa marar badan hadda waxaan isku daynay inaan fundraising u sameyno meelo kale aan lacaga ka raadino si qaybaha kala duwan ee sport ee kor loogu qaado balse laakiin dadku maadaama ayna fahasinayn aad xagga maalgashiga ama investmentiga xagga ciyaaraha aad bay u liidataa marka taalo fikirkeedu xafiiska awooddiisu aad u xadidan tahay oo miisaaniyaddiisu ay kooban tahay iyo ganacsatadii iyo qaybii kala duwanaa bulshada oo fahamkoodu aad u hooseeyo waxaa ku timiday inay hawshaasi ay sidii loogu talagalay u socon weydo balse laakiin haddana xafiisku wuxuu qorsheeyaa lama odhan karo waa laga tegay sportigii kale oo hadda sidaa warbixinta ka muuqatay oradada oo kale shaxda oo kale bootinta dadka baahiyaha gaarka qab oo kale in sportiyada Ethiopia ka dhaca deegaanada dalka ama caasimada dalka ka dhaca inaynu mar walba ka qayb galno oo qaybaha kala duwan ee sportiga oo ilaa 7-8 nooc ah inaynu ka qayb galno xafiisku uu qabanqaabiyo isagoo awooddiisu xadidan tahay isla markaana miisaaniyadda loogu talagalay aad u yartahay haddana sidii uu qorsheeyay qorshaha activity-yada u yaala uu ka mid dhaliyaa
orodo kala duwan oo lagu qabtay ee deegaankeena ama caasimadda Jigjiga ayaa tusaale loo soo qaadan kara oo ka badan 5-6 orodo kala duwan marka kuwaasi waxa weeyaan waa qorshayaasha uu xafiisku fuliyo balse laakiin in sidan oo kale magaalooyinka iyo la isku keeno iyo gobolada waxay u baahan tahay miisaaniyad aad u farabadan taasna awoodeedu ma aha mid ay inaynu awoodno kilaabyo joogta ah maxaa loo waayey oo ka baxsan kuwan gobolada iyo degmooyinka waa run taala tirkeedu waxay la xidhiidhaan arrimahan waxay la xidhiidhaan dhammaan miisaaniyad inaynu faham guud ka wada qaadano hadda markii ugu dambeysay waxaanu gudbinay proposal inaan 16 kooxood oo liiga sabti xadda joogta oo la ciyaaro inaanu ka dhisno waa xafiisyada dawliga ah kooxo loo sameeyo marka proposalkaas waan dhammaystirnay laakiin miisaaniyadii lagu dhaqaajin lahaa dhalinyaradu waxay u baahan yihiin agabkii sportiga u baahan yihiin refiriyada ciyaarsiinaya waxay u baahan yihiin berdeynba u baahan yihiin dhammaan markuu joogto noqdana lacag fara badan oo miisaaniyada way u baahan tahay marka awoodan xafiisku mar walba waxay ku soo koobmaysaa miisaaniyadda xafiiska waxa xadidan awgeed inaanay suurtageli karin in waxaa la qabto haddii miisaaniyadda la helo sidan hadda aan ku taaganahay si ka fiican aan samayn karno hadda isagoo xafiisku awooddiisa ama miisaaniyaddiisii sanadkii hore ama 2013-kii 16% laga jaray oo haddana lacag kale laga jaray ayaa waxaan suurtagelinay tartamadii hore la qaban jiray kuwa ka ballaaday inaan qabano annagoo xagga tashiilka ama lacagii aan haynay ku kooban aad u isticmaalnay islamarkaana aan ku suurtagelinay inaan tartano kala duwan oo dhalinyarada lagu mashquuliyo oo 3 jeer sanadkii loo qabto islamarkaana ay hadafkii iyo jihayntii dhalinyarada loogu talagalay in ay si fiican wax badan ay iska bedelaan dhammaanna bulshadeena ama qeybaha kala duwan ee bulshaduna ay ka markhaati kacayso tartanada faraha badan ee dhalinyarada lagu jiheeyey aanan oran karo waxyaalaha aan ahmiyadda gaarkaasiina waxaa ka mid a dhalinyarada maadaama ay aada u fara badan tahay waxay gacanta ku haysaa ama ay u badan tahay ciyaaraan kubadda cagta weyaan run ahaantii ma arkaysid degmooyinka ama gobolada noocyo sporti oo kaleoo duwan oo laga sameeyo in laga sameeyana waxay u baahan tahay in la gaaro keliya waxaan tusaale soo qaadan karaa haddii la damco in 20 degmo la gaaro oo laga dhiso laga dhaqangeliyo sportiyada qaybahiisa kala duwan dee waxa ugu yare marka ugu horeysa qofka kusoo dhacaya waxa weeye in transportationkii lagu gaari lahaa iyo xubnihii tegi lahaa habeendhexoodii iyo abalkoodii inay helaan marka tusaale gaaban baana soo qaadanayaa inaan miisaaniyadda qaabka loogu baahan yahay in laga dhaqangelin karin islamarkaana degmooyinka iyo gobolada aan ahmiyad gaara la siinin sportiga shirarka mararkan isugu nimaadna qiimeynta gobolladana aanu ka hadalno sheegno in xafiiska sportiga degmada ama gobolkaas miisaaniyad halka ugu hooseysa looga qabto xafiisyada ugu hooseeya ama ugu liita uu ku jiro marka taasina ay keentay si guud inay hoos u dhigto tartanadii kala duwanaa ee laga qaban lahaa marka taasna waxay u baahan tahay commitmenti in laga sameeyo oo sida xafiisyada kale ahmiyadda gaarka loo siinayo in la siiyo wayna fududahay in mararka qaarkood la yidhaahdo hawshaas lama qabanin laakiin in sababtii loo qaban waayo ama ay u qabsoon weyday in la ogaada waa mid iyadana munaasiba meesha taalla waa run dhalinyaradu 45% daraasaadkii dalka iyo deegaankaba laga saaray 35% weyaan dhalinyaradu in ahmiyad la siiyana way mudan yihiin balse laakiin caqabadaha la xidhiidha xagga miisaaniyadda ayay u suurtagelin in la qabto